oo dhanjharlotna ay baryaysay hoseminiton warqadeedi sii balse ka diidaysay wiilse isagana ardada kamid ahaa danian lagu magacaabayay aadu guxun yahay dhibaatada lagu haya gabadhan azaate uusan caawimaadu fidin karin isaga laftiisana kamid ahaa kuwa la dhibo jharlot dagaalankeedii badnaa kadib dhulkainta ku dhacdan dhaawacna gaare brenda iyo tiimkeedii ay weli camirasho ku hayaan waana mid warqadii natiijada gabadhan ka tuurtay idii saaxiibadeena ug tegayaan xaggaas kaosii dalantran dhacdii goobtaa ka dhacday jharlot madaxa loo geliyay ama waliri iidaa mas-uul ka ahay dhibaatada iskuulkan ka dhacday loogana yaray xafiiska maamulaha lana socdaan xitaa waalidiinteeda maamulahaanna sababtaay brenda u keeni weysay xafiiska ay tahay maadaama gebar aad u caqli badan wax baraatana ay tahay sharafna uu soo hoysa mar kasta iskuulkan koodaa kuna tiri jaarlotay haddii aad iskuulka dhibka ka dhaafugayso ogaw waan ku ceyrinayaa hoo ku ceyrinayaa intaas keliyase looguma ekaysin haddana hooyadeeda ay e jaarlota ku bilaabaysa kayli gabdhan oo maskiin ahaydna keliya u hulka fiirnaysay maadaama waalidiinteeda la doodi karin una sheegi karin sidoo kale dhibka ku dhacay intabadan ay ahayd gabar aamuusan wakhtida guriga la joona gabadhaan inta badan ay caawiso aabaheeda beertana la fasha kusii darsana gebadhaan ay la dhalatay gabar siisii lagu magacaabo aadna ay u jeceshahay maalintii sacegta la gaaray wakhtigii iskuulka gabadhaan wasuuliga xaajaeda isga gudanaysay gabadhii branda ahayd ay haatana ku samaysay baranka iyadoona sawir ka qaada iyadoo arimaheeda wadata kadibna ku tiri sawirkaan kaadaha ardada ayaan ku faafinayaa waase ka dhaafaya haddii aad mid kamid a ardayda dhibaato dhexda aad ka geliso amaba maamulaha aad ka jharlotes oo markii hore taa diiday loogu hanjabaya ogaawe onlinka ayaan gelinayaa suwirkan kaaga ee qaawan iyadoo sarabantaas inay dhacdo leedahay waayahay waan soo samaynayaa waxaad igu tiri intaa kadibna maskiinkii danielaantii u timid ay bilaabayso inay ka yara caraysiiso ku tirana danielow luuser weyn ayaa tahay oo baaba ah ardayda hortoodaana ay ka dhiciysa tan daniels oo ka cadhuodataas u weerarayo mid kamida saaxiibadii galaaskiisa faraka hadalkiisa goobta ka socday jharlote ay fulinayso amarkii ahaa in muuqaal ay kasoo duubto markiu dagaalka dhacayo nisib wanaagsan ugu dambeyn mid macalin ahaa uu kasoo kaarayo labadan wiil sagaalayay waana kala celiyey intaa dabadeed kabidhaan yaarkaysu in daniel aada loo dhaawacay hoodo iidan bilowda darteedna uu u gaaray maskiinkan tarentan qalad inay gashay waxayna kohaansanaysaa in muuqaalkan brandow aysan tusin tusin waaktigii iskuulkay kasee bixiysase irita ayba u taagan yihiin barendi saaxiibadeeda waxayna weydiinaysaa muuqaalkii aad isoo duubtay isii heewaanka sugaye hase hadee gabidhan aysan u oggolaanayn tan barandana ku kala tuurtay dhulka kadibna orod ka jabsatay maadaama ay ogeed saaxiibadeeda inay dilayaan kama haran ay soo daba careen waxaaseu suurugelaysaa inay geed uga dhuumato markayse waa in kadib goynan gurigdi isga soctay maskaxdeeda kusoo cololinaysay ficilkii ee brende ku samaysay in iskuulka birihadi dib ugu noqoto ay ka jari doonto waxayse marta ma ogaanaysaa in iskuulka biri fasax u yahay maadaama krismas iyo baalaayo soo dhow dahay kalabkaisa markilgaali jaarlot sabras ay ku noqonayso kadibii maatinka haweenay iyo ninkeeda oo gurigankooda kusoo boqday saaxiibo horena la ahaan jireen labadeeda waalid ciidana rabeen inay ku qaataan xaggaan laguna kale magacaabo mark iyo janis markila gaaray xafladiyaroo guriguri ah kusoo dhoweynayaan lamaanahan balaayo aabuwna sidoo kale wadeen lala kala jiifta si qadhax marae jaarlota ay soo kacayso waana mid kasoo bixaysa guriga iyadoo wadata dhalla kamri ah oo ka hartay kuwaan bilawdana inay cabto xiladobaan ka wari jirinaya horta maxaa kuugu jira isla waqhtigaas gabadhii barandi haddee maanta dhulka ku kala tuuraysay eeba imaatay xaggan rabtana inay jaarloota ka aarkoosato labadoodana gacmaha isla gaareen waxaase gabahan markaa lagu suura gelayaa in barandi dhulka u kala tuurto madaxana ku dhibsatay dhagax xaggaasna ku suuxday jarlotas waxay garnay aqoonin gabadhan soo xabaartay kuna qaarinaysa werehowse ag yeela gurigankoodaha una malayna sidoo kale inay dhimatay maalintai soxogtay markii la gaaray gabadhan esha ku haynayso werehowska maadaama ninkii maag aha uu ag naqnaqanayay mar dambe se uu ka tegay gabadhan soo gelaysa werehowska ee eegaysna branda waxayna arkaysaa weli inay suuxsaneed amabau hurdeysa iyokalabkiisa maalinkaha jaaruoda labada waalid ay janis uwadayaan dhinaca shoobin krismaskana usoo adeeganayeen yadii mag iyo walaashana guri looga tegay siifigiisaa daawanayeen arkaya niyuu sheegaya in gabar berini lagu magacaabo magaalka odaa ka maqantahay halay toolana ugu wardambeysay waalidiinteeda maqalka mitaasi jaarlota cabsi cabsi ay dareemaysa maadaama ay ogeed wax dhacay waxayna ku ilaabsiinaysaa inay soo raacdo dadkii baadigoobaya barinda meesha ay ku maqan tahay mar dambase haddana fikrad ay kusoo dhacayso dadkiina ka hartay dib nugusoo noqtay guriga intayna soo qabsatay badiil qodisagod damaciidan uu ahaa in gabaran ay umalaysay inay dhimatay ku duugto si aan lo ogaanin sirtaanteeda halka labada waal jaarlot oo guriga dib ugu soo socday waddooyinkii ku arkayaan dad aad u fara badan oo soo socda mar dambase maak uu sheegayo in برند لغو اسكول نالا ديگا اي دي كوب نكيدا هاتا با الدين دا عجبا يان كي مركي يقبلو دا جارلوته اي كوايين دات كان نوي دي حقه جرتا قوري اسم مركي دي بوغوسو نغدين فير فيرس نوكو بلابي او مشغول سيسان نغود قودي دي وعونا كا غاديا با ما قبل ان افكا اي سان كلافورينين تبعو اي هاجرتي

wdn jirtay amaba ku dhibi jirtay sidoo kalena maag uu isku dayay in brenda uu kufsado aabdis markuu taamaqlay isla markiiba ku qaaday ninkaan weerar kafuurkana ka jibiyey xaaskiisa janis markay ogaatay in gebar andar eja ama wadadii qaangaarkaana gaarin damcay leedahay waariyii maag o aniga waan ku furay muddo maalmahaas oo kasoo wareegatay dhacdaas jharlote oo kala gurigeedaka joogta waalidiinteedana maqnaayeen lasoo gargaraacaya albaabkooda markay furtana maag u yahay rabiyan a gabadhan ka arko kadib fadiixadii isagan ku saabsanaed magaal faaftay aysan jirin meel uu lugta dhigto aeb darteed gabadhan wer ku qaaday hasehata ay ka ordayso qolse uu dambayntii ku helay rabyana inuu kofsado nasiib wanaag hoodeeda ay kasoo gaartay badbaadisatana muddo badanse kasoo warda kadib jharlota ay la kulmayso brenda oo haatan dhaawcoii soo gaaray ka bogsatay waxayna gabadhan u muujinaysaa muddadii faraha badneed ay foodeyn jirtay ku qaltaneed qiratana qaladkeeda jhaarlotana ka raaligelisay wax walba ay ku samaysay sidoo kalena ugamaaducelisay inay ka badbaadisay mark kufsigii loogeysadhab darteedhaatan laga bilaabanaa jarlota yani adiga saaxiib ayaan ahay iskuulkana kuguma dhibi doono ma soo dhaweynaysataa a leedahay soo dhowaa walaashiidiyay saaxibtinimadoodana xaggaasba ay ka bilaabmatay fiilimkana meeshaasba ayuu ku gabgabobay maxaad ka leedahay kumaysna daawashadaeda mid kale inoo balna nabaadiino